xildhibaan axmed ducaale bulaale oo ka tirsan guddida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta mudanayaasha ku akhriyay warbixintii guddida joogtada ayaa waxa uu sheegay in ay la kulmeen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi isla markaasina ay wax ka weydiiyeen takaaliifta uu ku kordhiyay plate number-ka ay gaadiidku isticmaalaan waxaan u sheegay in halkaasii ka dhashay khilaaf sharci isla markaasina waxa uu golaweynaha u sheegay in arintaasi dib ay ugu soo celinayaan guddidoodu golaweynaha si ay go'aan uga gaaraan axmed ducaale bulaale oo arintaasi ka hadlayna waxa uu yiri doodii ugu muhiimsanayd ee na dhex martay waxay ahayd bedelidda lambarrada baabuurta cusub iyo cashuuraha iyo takaaliifta la kordhiyey. Markii ugu horreysay wasiirka waxaanu weydiinay bal waxa uu cuskaday cashuurta uu kordhiyey. Wasiirku waxa uu cuskaday xeerka la yidhaahdo xeerka dakhliga guud ee cashuuraha ayuu cuskaday. Cashuuraha badiga ee xeer 2016-kii buu soo baxay. Qodobkiisa 2010-aad buu waliba cuskaday oo u dhigan sidan. Wasiirka maaliyaddu kadib marka uu helo ansixinta baarlamaanka wuxuu si sharci ah wax ka bedeli karaa qadar kasta oo lacageed oo lagu qeexay xeerkan ama jaantuska xeerkan. Annaguna intaa markuu sheegay annaguna guddi ahaan doodayadu waxaydaan cuskanay. Qodobka distoriya waxaa ka mid ahaa qodobka 14-aad ee distoorka faqradiisa 1-aad oo leh waxay leedahay waajibaadka cashuuraha iyo takaaliifta waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Waxa kale oo aanu anaguna cuskanay doodii qodobka 14-aad ee distoorka oo leh awoodda xeer dejinta ee goluhu waa inay gaadhsiisan tahay arrimaha maaliyadeed ee soo socda. Jidaynta cashuuraha iyo takaaliifta iyo tallaabooyinka kor loogu qaadayo dakhliga annaguna qodobadaasaa doodiyadu ahayd. Halkaa muran baa annaga iyo wasiirka muran sharci baa ka dhashay. Arrintaa markaa guddigu waxay go'aamiyeen inay taa golaweynaha keenaan iyagu si ay go'aan uga qaataan.